marka shaab sharci ma ku socdaan markii hore nimankan hawlahood ma sahlana anu kulli waxaan ku qanacsanahay inay qolo kale oo caalam kale oo aan islaamka ma kamid ahayn ay ku xidhan yihiin oo aaminsanahay shakhsi ahaan hubka dhacaya iyo operationada la fulinayo iyo qaraxyada meel kasta ka dhacaya waxaan dawladda waaweyn ma wadi karaan inta waxaan taasi tiiraan yala u direyna ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadii oo dhan ee uu ka baxay sheekh cabdinaasir xaaji axmed yuusuf yani waxaanu uga direynaa tacsida sheekh cabdinaasir xaaji axmed yuusuf oo maanta qarax qorshaysan lagula beegsaday magaalada kismaayo ilaahay dilka lagu dilay ee falka bahalnimadana shahaada allah uga dhigo allah u aqbalo dadka markaasi ka dhiganaya diin dilka culimada ayaa aad u ayaan daran marka shaab sharci ma ku socdaan markii hore shariicadii ma ku dhaqmayaan oo meeshay joogeen sharci ma ku hayeen bay iswaydiin leh shariicada xukunkeeda waxaa ka mid ah masalada hadda laga sheekeynayay oo sheekh maxamuud ay isaga dambeeyeen sheekh yuusuf ba dhiigga muslimka oo la badbaadiyo waa xukun shareeco shariicada la iska xukumay ka mid tahay oo nin ummadda islaamka laynaya oo dhiiggeedii banaystay shariicadu ku xukumaya muxuu yahay maxaad xukumaysa oo badlaysay mee oo ilaahay subxaanahu watacaala meesha u dhigay aad ogtihiin qofka muslimka dhiiggiisa oo rasuulku yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi la zawaalu dunya ahwanu cinda allaahi min qatli rajulin muslim adduunka oo dhan oo zuula oo meesha laga qaado ayaa ka fudud oo ka sahlan in qof muslima la dilo waa shareeco xaggeed ka joogtaa ta waayi waad laynaysaa horaad u laynaysay tana duulaan baad ku haydo hawshaadii baad wadataa shareecaad xukumaysaa maxay tahay waxaanu leenahay adiga waxaad u baahan tahay haddii shareecada lagu bandhigo in maxkamad lagu saaro oo aad u baahan tahay in shareecada lagaa oofiyo waxa dhiig gashay iyo waxa dad laysay ninkaa magaca leh hadday sheegaya waa ninkii 70 dhalinyaro ah oo iskuulaha iskandariyada ka soo baxay soomaali ah oo maalintay qarxiyeen oo baabiyeen dukum daagum ka dhigeen yidhi alxamdulilah waxaa la mujaahid baa maanta halkaa ku shahiiday dhowr mujaahidiina waxaa dhintay 70 maxaan ku dhahdaa muxuu yihi talwaaga 70 ciidamada oo maaragtay adigu basaasiin wuxuu xuriyay waa inaan garanay hadda ma xuusteen laakiin waa jirtay arrintaas maantana wuxuu yihi halkan waxaan u socdaa inaan shareecada ilaahay ku xukumo shareecada ilaahay xukunkeeda waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahdaa ummadda la dejiyo laga ilaaliyo khalkhalka aan cadowgeeda loo loogin cadowga loo loogin oo ummad cadowgeedu qabsado ay noqon adna waxaad leedahay shareecan xukumaya cadowgeed u loogaysaa oo xaggaana kuwa kale joogada oo gaalo ah oo ummadda dan u haynin oo adiga sababtaada ku yimi oo yidhaahdeen nabadgelya ma jirto waxaanu ilaalinaynaa nabaddiinaanu ka shaqaynaynaa waxaanu rabnaa inaanu dalka argagixisada kala dagaalanno meeshaad ku haysaa waxaad rabtaa halkana inaad keento ayuu shariicatin cindak shariicada haysta maxay tahay maxay tahay shariicadaad leedahay waxaan ku xukumaya soo maaragtay oo soomaaliya waxay ka tahaysaa qaxaad qixisay oo intaad laysay oo xabad kala daashay oo ay qaxday baa waxaad ka maqlaysaa TV-yada ka daawanaysa ama baarka YouTube-ka ay geliyeen majmuuco hadlaysoo leh ciise almasiix baan rumaysannaho waa kan naxariistii kristaan baa unahay oo aad maqlaysaa kuwa leh waxaan ahay waxaa la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa shii waxaan ahay aalabeydkaan oo shiicaana shareecaad wadda maxay tahay bal shareecaad soo wada maxay tahay ummadiga baabiinsaya waxaan leeyahay waxaasi waa haddii la sii wado caawa oo dhan waxay nimankani galeen wax shareeco soomaalida waxay yidhahdeen ninkaad kabaa ka toonaysa kabihiisaa la eega oo iska mahmaa adan shareecadu adaa naf ku yeela adaa shareeca xukumayso shareecadu maxay tahay weel yaroo 10 jirre ah ama 12 jirre ah oo aabbayaashood ka soo dhacday oo mas-uul aan qaadi karay oo aan qaangaar ahayn ood qor u dhiibtay oo aad goobta soo dhigta rtay in laayo amay wax laayaan shareecad ku dhaqmaysa maxay tahay adle waxaan shareeca wadaa caruurta yaryar ee shareecadu isagu ilmuhu markuu qaan gaadho baaba jihaad shareecaad qaan gaadho rasuulku waa celiyey oo saxaabadii 14 jirradeed u celiyey dagaalka gaada la dagaalamayey weel yaryar oo 12 jirra oo aabbayaashood ka soo dhacday
وهذا حقوقه في الشيء بعض أمضى كلها ينسى شرعة حقوق بيسا محيط بلنا غشة شرعة حقوق بيسا وحين كجو يوم كرمها واسك هذا اللي اسكي يلي وان معنا رأي الله هاي ونمانا خوارجة وحيران جيرين مركا الله غشة كيو والرسول كوى رمي صلوات الله والسلام عليه يقولون من قول خير البرية وحي أرانا يان قول كالرسول صلوات الله والسلام عليه حديث بكوها الليان شرع عادي بكوها الليان مركا الشيكا وتيكا بفقدي ولي بعد نمانا خوارجة نمانا اسكوى الدابة يهايرو قائم الليل هو قرآن خس بدنه ده إنك أصلاً وحوق عن فاعل نيوان كان هؤلاء هدوم سهلنا أنا كله وحقوق عن سنة هاي إن غلط كلو عالم كلو عن الإسلام كم كم ده هاي أي كل عري من وعي من سنة شخصاً ويا تضبص النضاد أما سديت النضاد هو كدعية إياه أوبريشن اللي فلنا يو يقرأ حيادة ما بكرست كدعية وحن دولة ووين ما ودي كرر هذا ويا ليير با وذا وحاس شكل اسكو اخرين كرما نين واي ارغا اما دغال يقان اما عيدن يقان وفهم يا شيخ وين كانوا عنو كلا برامج كد وقت اسك عاد ان ليرادو واي ولا ورسك توبت كين وها سمي سمين ربي اي وان حريستا توبد ويدي فودا هدا ما انت انت هوك دغتان تي ور سوماليي انت اسانو غيسني انا لو دمبي داف دمبي داف الهنا لو ويديو توبت كين باون هاي نورا يلان كرتن ور الهي توبت كين سو نقد باون يان شريعه علينا شريعه مش كما هيسان وبالله توفيق وحانو تعسي تيرايو له ودرينا رمان أمد المسلمين تاه ولشوين تا صوماليات مجتمع صومالي اللان بهدا علمدا أرضايدا شعب قبل كالصول إهلكي قرابدي يا أصحابتي وكبحي الله هون حريستي شيخ عبد الناصر حاجي أحمد يوسف ومانت الله بيكسدي قرح قرشيسن سقو الشيخ وجوغي سفر دعوذات مقالة كسمايو والبدو حي كالين مهم ووجران برشادة إسلامك يقو حنبارسن لحالكي النبي صلى الله عليه وسلم كالين تاسو آنا عيد كالبوحين كريم الشيخ عبد الناصر حاج أحمد الله هون حريستي وحاوها عالم وين وكم إذا علماء الصوماليات كسون تنافا فينتا دعودة إسلامك يسو صارست علماء يدواء أي كاف لحين تطفر بضان وكالتشوغة دافها الدنيا شيخو وحاول أفرابروها نبضى يهشيسين تبلشدة يوليبا كشقين تا لمان أرمها خيريا شيخ عبد الناصر وحاو عانكو أها إن وبلشدة وجدجو أفكار تقلوا عن الشارك الديمد هون لو نبنا السنة يو ليجا تدك مسلمين تاع وحان عود دير كون بارين إن فلك فوشحون بهل نمذاه الشيخ اللي جود لي أنا جوا اللي هو ديننا إنه أقبله شهيد نمو ما دام أولود لي دين تاع الله يسقوا فافين تا ذكوا هولان تاسو أو سو وذي مدة كسيمان أما كدو كنتن سنادوت وقدم بين وحانو قو باقي نابلشادة إنه كو حد نادان علماء دودة كبرتان دين تودة كنفيتك نادان أفكار تالليحسن إيه دين تان وافق سنين إلهينا تبارك وتعالى وحانو ويدين إنا ولا لها كلاية كدو عميش فالكاس قرحين قرح هاي فوشحون إنو عافي ما دك دك وطامسيو إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحان تعسي تيران يلاو درينا إهل كي يقرابة دي يبه دي يأمد دي أوتلن أو كبحي شيخ عبد الناصر حاجي أحمد يوسف إلهي وحن كبرينا إلهي قبرك أو نوره إلهي وحن كبرينا جنة الفردوس لعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إلهي وكلمك عديهم إلهي باوحا أميري إسقو النبي الله محمد لها الله يا إنك ميت وإنهم ميتون نبي الله أذقنا وعدمان إيسا إيقنا وعدمان إياه صدح أيها القرآن كمدو أو إسكو إنتو دهور إسكو وضمتها إلهي وحولي كل نفس
ذائقة الموت نف ولبا وحا ايضا من إيسا كيريدا ما انت ايا اي نقطي مانكي الشيخ عبد الناصر فيلكي الدنيا اللو سحري يسوي الدين إله يدعو إله حي كتيرا قف والبناء والله وضمر ايا او والله لمن يسيد آيات كاسينو الشيخين قف والبا مالين ام بي لكل ميسا حكمك وانكو وضع حكمني لكن قف مال ما انت اي نقطي شيخ عبد الناصر وحا علمات هل كان فرديدا اي سوغو تيميد رنتي او كميدها علمات او باهدي علمات باهد علماتنا ايقا اقومودا اني امدنا توجيهيان اي وحاوي الشيخ اما عدة كبحدنا اي رنتي ايقو بلابان دعا ديسا اي ان الهي ابريان وكا شيخ او مانتي نقبحي او رنتي داعي اها عالماء اها وقال الله هرقى يسوق ولا انت جيري ويميد او دعوه دي الدين كفه ديه ترماله يرانتي سي برعو ايو هنتي مركا لغتاقو نولوشي سي هريميه برعو تدكي وحكو بارتاي ادان يرتو او هريسي او وح بارتاي دين تبارتاي بو اها تدكي دعوه دي يمن كو دي بو اها اي معلمين تاكا نقضي يسوقو مانت نوين اها او سندها الله شاقي ان كلو او دير دعوه دكو سوچري ايه وحا او ان ما كسيدا او دعوه دا او دي سيدا او دلال ايه لباتن شركة ايه دمودي سينو اللفير ياهي وحان الهي وقبري ايه ناسوق ما انت الهي بو لكل مي خير بدن وا ارتشين ايه عمل واناكسن او اينو انقو اركين ايه والاقو ختم ايه ان الهي رتشي دا اينو كقبنو الهي انو الرمي ايه او الهي ونحاريستو innaga maalin bay halka gaarinaay maalintaynu gaadno in ilaahay inoo naxariisto ehelkii qaraabada iyo culimadiina waxa weeye inagoo ka wada xun fa asabatkum musibatu almaut ilaahay baayiri geerid waa musibo ilaahay waa musibo ilaahay baayiri waa ka xunahay waa damqanayna sidii nabi muhammad ba alayhi salatu wasalam wa inna la faraqika ya ibrahim la mahzunun bi nabi alayhi bixida aad naga baxday inankii ibrahimo waa inankiisi waa ka tiraayaysay inaguna halkaasaynu marayna inagoo ka tiraayaysay haddana qadarku wuu dhacay waxa la doonayaa dariiqa uu hayay ay ilaa isagoo dhalinyaraha ilaa isagoo sheekha dacwada isagoo ku jiray ilaahay ku qaatay dariiqaasi waa dariiqa iyo casharka iyo dariska aynu ka faa'iideyno sheekha allah uu naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى وحن هل كان تعسيه نقدر إنا ونقدر تعسيه دين إنا ومدى مسلمين تا دمان إنتا أفصماري يكو هذا الشاه يشعب وينها دمان تي يعلم دبا فالكا بحل نمدى ee lagu yaani waxaan uga direynaa tacsiida Sheikh Cabdi Nasir Haji Ahmed Yusuf Allahu naxariiso oo maanta qarax qorsheysan lagu la beegsaday magaalada Kismaayo waxaan leenahay Ilaahay Sheikh Ahmed naxariiso Ilaahay dilka lagu dilay ee falka bahalnimada shahaada Allah uga dhigo Allah uu aqbalo walaalaha la socday ee halka ku dhaawacmayna Ilaahay ha shaafiyo Ilaahay caafiyo waxaan leeyahay dadka falka ku kacayna ilaahay qof dambe oo muslima oo sheekh Cabdi Nasir ka dambeeya allah idinku salido runtii sheekhu sida laakiin doctor Cabdi Qani baa uu ku sheegay bayaanka intaan anigu runtii bartay iyo intaan ka sheekay qaatayba wuxuu ahaa walaal ku hawlan dacwada iyo diinta faafinteeda dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxbarideeda iyo wanaaga iyo islaaxa iyo ka shaqaynta meel walba ayuu ku suntanaa tii isagoo wada oo saaka kelmada jeedinayay oo maanta deris ka soo baxay ayaa lagu dilay oo uu ku dhintay marka waxaan leeyahay dhammaanteen ilaahay ha inaga sabir siiyo gaar ahaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii gaarka ahayd ilaahay ha ka sabir siiyo ummaduna runtii waxaanu ku baraarujinaynaa falalka noocaasa ee meel walba ka soconaya inay ka digtoonaadaan dhalinyaraduna ay ku baraarugsanaadaan afkaarta noocaas ah ee diin looga dhigayo ee lagu beegsanayo
rumuustii diinta iyo dadkii diinta faafinayay ee wuxuu tarayay waa inay ogaadaan waxaasi wax diin shaqo kule inaanay ahayn, bal wax diinta markaa iyo dadkeedii lagu waxyeelaynayo inay tahay waa inay ku baraarugaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba sheekha, ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, ilaahay sabir iyo iimaan allah inaga wada siiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acta wa kullu shayin cindahu baajilan musama. Waxaanu tacsid tiiraan yala u diraynaa geerida ku timi ama dilka qorshaysana ku yimi fadiilatu sheekh cabdinaasir xaaji axmed yuusuf oo maanta lagula beegsaday magaalada Kismaayo. ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha inuu ilaahay u naxariisto, jannadii uu geeyo, dembigiisii u dhaafo, ilaahay shahaadaasi uu aqbalo. ilaahay subxaanahu watacaala aye ciddaasi daalimiinta ahe sheekha dilayna ilaahay subxaanahu watacaala waxay mutaysteen inuu ku abaaliyo. waxaanu runtii dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dadka maaragtay runtii soomaalida ah iyo shacabka soomaaliland gaar ahaan reer sool waxaanu runtii uga tacsiyeynaynaa geerida sheekha. sheekha oo runtii fadligiisa culimmada ay tilmaameen aada iyo aada iyo aada waxaanu runtii ugu xunnahay dilka noocaas ee lagula kacaayo dadka culimmada ee diinta faafinaya. waxaad u ayaan daran dadka markaasi ka dhiganaya diin dilka culimmada ayaa aada u ayaan daran. ilaahay subxaanahu watacaalaaye iyagana ha ka abaaliyo wixii uu hanuun la damcayna allah soo hanuuniyo. waxaan walaalayaal leenahay aada iyo aada baan runtii sheekha ugu ducaynaynaa ilaahay shahaado uu u aqbalay ha uga dhigo, qabrigana ha u nuuro.